wakiilkii hore ee Soomaaliland ee waddanka Finland Marwa Saamiye Muuse ayaa la kulantay Ra'iisul Wasaaraha cusub ee waddanka Finland iyadoo khadka telefoonka ugu waramaysa telefishanka Bulsho TV oo kaga jirta magaalada Helsinki ayaa waxaan weydiiyay waxa ay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaaraha waddanka Finland waxaan ka wada hadalnay markii ugu horeysay aan la kulmo bay ahayd waxa ahayd maalin loogu talagalay maalintii xisbiga oo ay maxaa la raadahay xisbiga iyo maxaa la raadahay taageerayaashiisa iyo xubnihiisa iyo wasiiradiisuba ay wada kulmayeen oo dadka ay la kulmayeen oo la wada dhageysanayay ayaa ahayd doominta bayba baa la raadahay runtii aniga sharaf weyn bay ii ahayd waan wada hadalnay oo igu soo dhawaatay markay ii timid aan wada hadalnayna waxaan isu sheegay inaan ahaa safiirkii hore ee dalka Finland ee Somaliland u fadhiyay aad bay ii soo dhaweysay waxaan ka wada hadalnay runtii oo anigu aan ku bilaabay inaan boogaadiyo habkii fiicnaa ee xukuumaddeedu ay u xakamaysay xanuunkii COVID-19 oo runtii aad iyo aad loogu mahadnaqay dowlad ahaan iyo maxaa la dhahay xukuumad ahaanba kabacdi waxaan ka wada hadalnay maxaa la dhahdaa in doorashada mataqaanaa Finland dhici doonto 2022-ka doorashada golaha deegaanka sidoo kale waxaan u sheegay in annagana ay nagu soo fooleeyihiin doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaankuba 2022-ka runtiina waxaan ka wada hadalay sidii ay labada doorasho aan si wada jir ah uga wada shaqeyn lahayn oo dowladda Finlandna maadaama xukuumadda imika cusub ee ah xisbi xaakimka aan ka tirsanahay in aan si muuqda aan mataqaana insha Allah uga qayb qaadanayno oo uga qaadan doono iyo xiriirka cusub ee Soomaaliland runtiina aad bay u soo dhaweysay oo waan ku farxday in maanta yacni ay dadkii yacni ay ka mid yihiin taageerayaasheedu dad reer Soomaaliland ah oo dee xisbigana ka tirsan oo magac iyo dee sumcadna ku leh waa tahay saamiya hore waxaad u ahaan jirtay wakiilka Soomaaliland ee waddanka Finland haddana waxaad ka tirsan tahay xisbul xaakimka waddanka Finland kulankiinan adiga iyo ra'iisul wasaaraha muxuu uga dhigan yahay Soomaaliland runtii dee wuxuu yahay xiriir cusub maadaama ra'iisul wasaarihii hore anti rinne aan aad isugu dhaweyn oo dee uu aad u wada shaqeynay doorashadii kampeenkii uu ku soo baxay iyo weliba aan ka mid ahaa golihii dhexe xisbiga markii isaga loo dooranayay gudoomiyaha xisbiga oo xiriir aad u fiicanay kampeenkiisii iyo doorashadiisii iyo markii dambe uu ra'iisul wasaare uu noqday inaan ka mid ahaa dee runtii taasina halkii bay kasii xoogsan doontaa oo kanina wuxuu noqonayaa xiriir cusub oo lagu sii baran doono oo dee sii socon doona oo dee waad garanaysaa markuu xiriirku yahay xiriir sare in yani qofna ku ekaanaynin ay noqonayso xiriir laba dowladood waa tahay saamiya ugu dambeyntii aqoonsi u raadinta Soomaaliland la kulankaaga ra'iisul wasaaraha waddanka Finland muxuu ku soo kordhin karaa ayaad is leedahay horta annaga dadkeena Finland degan iyo nidaamka xisbiyadeena waxaad u maleysaa inuu ka duwan yahay xisbiyada ama nidaamka dowladaha kale aan u arkaa malaha aniga ra'yigayga ahaan oo waayo annaga dadku haddii xisbiyada ay dowladda ku jiraan ama xisbiyadan yacni waddanka mathalan Finland waxaan u leenahay maadaama xisbigii aan ku jirno access fara badan oo aan kula kulmayno madaxdiisa sare hadday noqoto madaxweyne hadday noqoto ra'iisul wasaare hadday noqoto wasiir taasina waxay ka dhigan tahay in aan noqon karno dalka Finland xisbiyadeena iyo dadka dee mataqaana ku jira ee mas-uuliyiinta ka ah ama dee xilalka ka haya ama xildhibaanadoodu in ay mataqaana access fiican la leeyihiin dowladda marka qolba soo baxda iyo dee dadka mataqaana decisionka ka gaadhaya dalka iyo meel kastaba marka taasi waxay noqon kartaa fure lagu furi karo albaab ama albaabada ugu muhiimsan wadamada Yurub iyo Scandinavianka marka taasna waxay keeni kartaa in dee labada xiriir ee dowladaha ka dhexeeya Finland iyo dee Somaliland inay xoogsato oo future-kana inay xildhibaano iyo madax sare ee dalkii mataqaana la keeno qol haddii dee taasina ay mataqaana albaabkeedu ka furan yahay dhinaca Soomaaliland marka anigu horta waxaan odhanayaa aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga waxaa la yidhi xaraka fiha baraka xarakadana waxaa laga rabaa dhinacina annaga ee Soomaaliland wax walba waa macquul aqoonsi bilaa xarakad ah ma imaato marka waxaan odhanayaa in aqoonsiga xarakad lagu daro
وتحي دا وديال تاسنا وحي هايد مروة سامية موسي او سي توسا خطكا تليفون كا ايجي ورميسي مقالة دا حاليسين كي ودن كفيل لان يوسف عبدالله رقح تور تليفيشن كعالمي جاهي بلشو تيفي سورا